Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Francis Media. Waa qaybtii saddexaad sheekadii taxanaha ahayd ee kun habeen iyo habeen. Kusoo dhawaada. fadlan hadduu kugu cusub yahay janalkan Francis Media subscribe saar si uu kusoo gaaro muuqaalada cusub. Sheekada waxay noo mareysay markii wasiirkii ku yiri gabadhiisa, waxaan kaga cabsanayaa gabadhaydii inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu lahaa ninka beeralayda ahaa. Markaas ayay gabadhiisii ku tiri, aabbow maxaa ku dhacay? Wasiirkii wuxuu gabadhiisa ku yiri, ogow gabadhaydii inuu jiray nin beeraley xoolo dhaqato ahaan jiray, wuxuu lahaa xaas iyo caruur. ninkaas Allah casa wajalla wuxuu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanaadka iyo shimbiraha, laakiin hadduu ka xog waramo uu dhimanayo. ninkaas beeralayda wuxuu lahaa dameer iyo dibi. dameerku shaqadiisa waxay ahayd in ninka raaco meeshuu doonana ku aado, halka dibigana shaqadiisu ahayd in subaxdii ilaa galabtii lagu falo beerta. maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii asigoo iska fadhiyo oo cawskana iska cunayo, biyahana iska agyaalaan. wuxuuna ku yidhi, way ku dhactay aniga waan daalay oo tacbaan ayaan ahay, sidii beer laygu falayay, laakiin adiga halkan ayaad cawska iskaga roogaysaa oo shaqo badanna ma qabatid. markaas ayuu dameerkii yidhi, tala aniga ku hayee, beri marka lagu yimaado oo xarigga iyo tiirka yaambada beerta lagu falayo lagugu xero, iska fadhiiso, hana istaagin xitaa hadday ku garaacaan. haddii aad kacdana mar kale fadhiiso. markay kaa dareemaan tabardari waxay ku keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato. ee cunin cuntada, cabistana jooji ilaa 2 maalin, sidaas ayaad shaqada badan kaga nasan kartaa. ninkii beeralayda ahaa sheekadoodii ayuu maqlay, wuuna la yaabay. subaxii ku xigay markii la garaacay ayuu dibigii diiday inuu kaco. si kastoo la isugu dayay waa kici waayey. markaas ayuu ninkii beeralayda ahaa yidhi, dameerka hala wado oo beerta ha lagu falo. markaas ayaa dameerkii la waday oo maalintii dhan beerta lagu falayay. galabtii markii uu dameerkii moorada kusoo laabtay, waxaa u mahad celiyey dibigii abaal uu u sameeyey iyo talo uu siiyey, laakiin dameerkii umuusan jawaabin, asigoo si xun uga shalaayay in taladaas asiga siiyey dibiga. maalintii labaad ninkii beeralayda ahaa wuxuu u yimid dameerkii asigoo dibiga faraha ka qaaday. mar labaad ayaana haddana beertii lagu soo falay. galabtii asigoo tacbaan ah markuu soo laabtay xeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii, laakiin dameerkii ayaa markaan ku yidhi dibigii, aniga waan ku nastaaxayn, waayo waxaa maqlay ninkii beeralayda uu shaqaalihiisu ku leh, haddii beri dibiga kici waayo waxaad u geysaan kamaalaha si uu u qalo, wax faa'iidaha laguma qabee marba hadduusan beerta falin karin. markuu dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna dhahay, beri waa howl bilaabi doonaa. ninkii beeralayda ahaa sheekadaasna wuu maqlayaa. subaxii markala gaaray dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno asigoo shaqo isu diyaarinaya. subaxii markala gaaray ninkii beeralayda ahaa uu arkay fagfagta dibiga ka muuqato iyo siduu shaqo diyaar ugu yahay, ayuu qosol la dhacay. naagtiisii oo meesha ka dhoweyd ayaa waxay tidhi, maxaa ku qoslaysaa? markaas ayuu wuxuu yidhi, haddaan kuu sheego waan dhimanayaa. waxay tidhi, ii sheeg xitaa haddaad dhimanayso. markay ku adkaysatay ayuu ninkii dadkii isku waacay si uu u dardaarmo. dadkii ayaa isku dayay inay naagta la hadlaan oo ay celiyaan, laakiin way ka diiday. waxayna tidhi, waan ogahay anigu inuu qoslay, ee ha ii sheego wuxuu ku qoslay xitaa haddii uu dhimanayo. ninkii beeralayda ahaa naagtiisa aad ayuu u jeclaa, wuxuuna go-aansaday inuu isu sheego. wuxuu aaday gurigiisa si uu 2 rakac sunno ah u tugto. asigoo guriga ku dhex jira ayuu wuxuu maqlay eygii guriga u joogay oo diiqa la hadlaya. wuxuuna ku yidhi, diiqow, adiga halkan ayaad 50 dooro iskaga dhex fadhisaa, saaxiibkeenana wuu dhiman rabaa. markaas ayuu diiqii yidhi, wallaahi saaxiibkeen haddii uu caqli leeyahay naagtu wuu iska edbin lahaa, aniga 50kaas dooro ayaan iskaga dhex jiraa. midaan hadday iga xanaaqdo inta edbiya ayaan kugu kala dhexgelayaa. waxaasi fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso. ninkii beeralayda ahaana hadalkii ayuu maqlayaa. kadib ayuu soo baxay, wuxuuna u yeeray naagtiisa, wuxuuna ku yidhi, qolka soo gal, gooni ayaan kugu sheegayaaye. markay qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa ay ka qayliso, waan toobad keenayaa, ilaa ay ka dhahdo. halkaas ayana naagtiisii hadalkeedii uga naqatay, dadkiina ay ku farxeen maadaama ay noloshiisu ninku badbaaday. markaas ayuu wasiirkii gabadhiisa ku yidhi, adigana sidee dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqaa,
intaad isleedahay dadka badbaadi in nafsadaada halis gasho. Markii Shahrazad maqashay sheekadaas ayay waxay tiri, wixii dhacaya ha dhaceen, boqorkan ii guuri, diyaar ayaan u ahay. Sidii ayaa gabadhii boqorka lagu guuriyey, waxayna gabadhii Shahrazad ahayd lasii dardaarantay walaasheed ka yar ee Dunyazad, iyadoo ku tiri, markii boqorka la ii geeyo waxaan kaa codsanayaa in habeenkaas markii uu dantiisa iga bogto inaad habeenkaas wehel ii noqoto. Haddii uu ogolaadana waxaad igu dhahdaa, abaayoy maad nooga sheekaysid sheekooyinka cajiibka ahaa oo ka mid ah sheekooyinkii halaasiga ahaa, maadaama aad beri naga tegaysid ama lagu dilayo. Aniga insha Allah sheeko aan boqorka kaga taqluso ayaan bilaabi doonaa. Kadib gabadhii sidii ayaa lagu galbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shahrazad ahayd oysay. Markaas ayaa boqorkii Shahriyaar yiri, maxaa u oynaysaa? Waxay tiri, waxaa jirto gabar walaashayda ah oo iga yar, waxaana rabaa inaan sagootiyo ee ii ogolow. Markaas ayuu ogolaaday. Kadib markii Dunyazad imaaday ayay hab siisay iyadoo sagootinaysa. Markaas ayay Dunyazad tiri, abaayoy maad noogu sheekaysid sheekooyinkaagii halaasiga ahaa mid ka mid ah. Markaas ayay Shahrazad tiri, waan kaga sheekeynayaa haddii boqorku noo ogolaado. Markuu boqor Shahriyaar hadalkaas maqlay ayuu yidhi, bal ii sheeg aan maqlay sheekooyinkaas mid ka mid ah. Caawa sheekadu intaas ayay noogu eg tahay. Habeen dambe iyo qaybtii afraad.